كلمات وحنوك الدنيا فضيلة الدكتور شيخ شبل إن شاء الله، بارك الله فيه. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. waxaan filayaa in laygu soo daro ma ahayno dadka loo yimid ee loo dardaarmayaan ka mid ah dadka deegaanka dalka loogu yimid akhyaartii ahlulcilmiguna ay martida u ahaayeen ee wasaayaadkii ee dardaaranka looga tegayaan ka mid ah saa darteed wixii dardaarana waxaanu dhihi lahaa culimmadu wanaaggii noo dardaarmeen aynu qaadanno qaar mid oo codsi ah baan ku dari lahaay oo ku socota doctor Cali iyo ragga la midka ah ee ah madaxa iyo hoggaanka mu'tamarkan mararka badan soo noqonaya. Mu'tamaraadku waxay leeyihiin dhib ah ka soo socda magacaad u bixisaba marka dambe inaad weydo soomaali arag ninka khatiibka ah markaad muddo khudbada wado waxaad ka khudbaysaabad garan waayey. casharadu waxay ku fiican yihiin kitaab xiriiro oo socdaad kolba cashar akhriyaysa. haddii maanta bishan lagu yidhahda muxaadaraad jeedood masaajid saddex jeer ku soo noqoto marka afraad waxaa ka sheegtaabad garan waayey. mu'tamaraadku mushkilada ugu badan waa mowduuca doorashadiisa. waxaan dhihi lahaa marka dambe noo timaadaan magaaladuna waa weyn tahay, waddankuna waa badan yahay, culimmada badan ayd noo keenteen in loo qaybiyo oo mu'tamarku qaybo kala duwan oo waddankaana uu ka dhaco ee culimmada loo qaybiyo. waxaa kaloon dhihi lahaa qaybo waxyaabaha qaabka loo fulinaya ah iyana in lagu daro waa fiicnaan lahayd haddii la awoodana mu'tamaraadka sidan u waaweyn wax ummadda guud ee baabaasan ee burbursan mushkiladaha markaa taagan xal u noqon kara tala iyo soo jeedinba ha noqotee iyagana in lagu soo daro shirarka weyn markay dhacaan bayaan gunaanad ah warmurtiyeed baa ka soo baxee. kolba doctorka inuu diyaariyay waan u malaynayaa warmurtiyeedka mu'tamarkan ka soo bixi lahaa ee mujtamaca muslimka guud ahaan gaar ahaanna soomaalida ku aadana. waa mahadsan tihiin ilaahay kuwii qaatee ku dhaqma dardaaranka culimmada inaga dhigo. jazaakumullahu khayran. asalaamu calaykum. jazaakumullahu khayran. mikrofoonka sheekh xuseen jabuuti uu dhiibay.